dhalinyaradii dabcan horta dacwad bay keeneen, dhanna waxay dhaan ka yar fiican yahay, dhadda waa dabcan wadaawanayseen, balse waxay dhaan cilada ugu badan ee ugu waalan ee waxa ku dhan heshay ee na asiibtay ee aanu khaati bidbillaahi kariim ka taaganahay waxa weeye gabdhii baa lasbaranaynaa, ahay walaal fiican tahay, waa dhag waa wanaagsanahay. Marba su-aasha dadweynaha ayaan u furi doonaa oo dabcan guurkii hore iyo guurkan keeba kharash yar keeba fudud keeba fiican keeba wanaagsan ayaan dhinaca wanaagsan inagoo ka eegayna ayaynu dabcan su-aasha u furi doonaa oo khaladka telefoonadana dabcan waad kala qayb qaadan kartaan. balse waxay ahaadeen markii aan furay horta bahal yaro mpesa la yidhahda iminka la furay mpesadii markaa gabadhii isbarataanba walaaseetaime fiican tahay waxay ku leedahay walaal dee waa maxay telefoonkii ma telefoon kuusoo diray maad arkin damay waan arkee dee walaal waxba ma kasoo diraysa mid kale aniga waxba suuqii shubin waxba rabay oo mpesa maya waan kuu keenayaa walaalow dee maya maya ha ii keenina walaale mpesa kusoo dir. waxay idhaahdeen dabcan hadiiba bay idhaahdeen aan mxiyt walaalo mxiyt dewaan kuu keenayayo lacagti waan soo waday kash may walaal maxaa ku dhibay adoo meeshaad iska jooga dhibmale mpesa kusoo dir. kadibna mpesadiiba wuxuu yidhi khaati de ninka hadaanu mpesa soo dirin waxa weye waa iska tegayay oo waqti looma hayo. waxaan horta taasaan dawikhisay oo dhan waxay taasaa khaati ka taagana iminka xaggaan ka dacoona ayaanu taaganahay. waxaa kaaga sii daran whatsapp iyo facebook iyo feber iyo adduunyadii halkan horta iyadana taallaa. intii masayrlowyaasha ahayd ee raggii wada masayrka ahaa wuxuu kuleeyahay khadkii hadii la khadkii maogtahay facebookii dad badan baa laiska baranayaa waad arkaysaa waxbaa sawiro iyo waxbaa jira mogta saas laysku dhex cararsiinayo. marka waxay idhahdeen maxay haytay haye xagee joogtaa waan joogaaye dabeetana maxaad haysay oo anigada internetii gashay oo facebook iyo mayma kuma jiro facebook soo nigana onlineka kugu arkaya facebook iyo whatsappki iyo feberkiina waxay dhahdeen magaaladiiba inan baa wuxuu ihi gabadhaan guursan lahaa oo anigooba guursan rabay oo xoogaa masiirlon waan iska ahay waxaana xoogaa khakhaayirka ishadna. markaan arko bahalkaasoo online waxaan leeyahay haa howlaad wadaa na weye waisfahanay wuxuu ihi bug tii aan keenay wuxuu ihi halkaasaan ku kala boodayna ayo bahalkaasa ay waalay. horta aaladahan wuxuu ihi saas u cararayaana ima instagram ba ma facebook ba ma whatsapp ba wuxuu ihi kaasina waxay dhahen dhalinyaradii bay kasoo dacwoodeen. habliina waxay idhahdeen nimankan waaba dee waa kaas jaad baa la qaadanaya iyo magaalada laiska geliya hadhan wuxuu ihi hey walaal waa kan adiga howlahayga maxaa guri maxaad u baahan tahay oo keliya dee waa laisku wareersan yahay. markaa dhalinyarada waxaa leenahay facebook inta horta wixii horta nin iyo gabadh iyo wiil inan iyo inan intii masayrsanayd oo intii masayrka qabtay xaaraan bay ka tahay guur horta way kala dhaarteen sababta wax weye wuxuu kuleeyahayba waxaaban moodayaa markaa arko online whatsappki waa online facebook waa online waa fiberki waa online wixii oo dhan waxaa moodayaaba de inay howlahii wado markaasaan isleenaya naga dan nin kale waxbay wadaaye. marka horta waa kaas dabcan dhalinyarada oo siyaabo kala badan bay uga jawaabeen anigana waan ku faraxsannahay inay toddobaadkan ay nagala qayb qaataan. su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo dabcan halkan aynu kaga soo bandhigi karo dibna oo usii wada doonaa su-aalahaas oo kale ayaan dabcan keeni doonaa oo lagaga hadlayo guurkii hore noloshii hore iyo tan iyo maa fudud iyo maa fiican maxaa la soo dhaweey aaladahan wixiiba waxay ka dhigeenba qofkii markaa galabta isbarataan caawaas wada taqaanaanba oo xataa faamiligiisa xataa ayeyadii xataa awowgii xataa halkuu ku dhashay xataa kulli halkaasay wada yaalaan ilaa sababtoo wixiiba qoraalkii baa la soo fududaynaya.